degmada aan joogo waa iska wax u qabso heboon ayaa waxa maanta si rasmi ah looga dhagax dhigay saliid booliis oo ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen. Waxaana dhismaha saliidkan booliis halkaasi ka hirgelin doona dowladda hoose ee degmada Borama. Waxaana munaasabadda dhagax dhigka saliidkani ay kulmisay gudoomiyaha gobolka Silil, maayorka magaalada Borama, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka, gudoomiyaha degmada Boon iyo odayaal. Ugu horreyna waxaa munaasabadda dhagax dhigka ka hadlay gudoomiyaha degmada Boon iyo odayaal. Maanta waxaa nala jooga wafdi laba dhinacba nooga yimiday, gudoomiyihii gobolka Silil iyo gudoomiyihii ama maayorkii degmada Borama, taliyaha qaybta ee gobolka Silil, xildhibaano iyo bulshooyintii Boonba maanta halkan waxay goobjoog ka yihiin saldhiggii muddo. Halkan aynu in badan kaga dhawaaqnay baahideennana ahayd oo run ahaantii afar jeer oo hore maamulkii hore iyo golihii deegaankuba ay halkani afar jeer yimaadeen oo ay dhagax dhigeen, haddana ay xagga alleh ka suurageli weyday in uu dhismihii saldhiggu suuroobo, ayaa maanta waxaa soo afjari doona gudoomiyaha degmada Borama iyo xildhibaanadiisa. Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay ka degmahan maamulka gobolka iyo ka degmada Boramana aad baan ugu soo dhoweynaynaa, niyadna waan u haynaa. Inta haddaan hadalka waxaan idinku soo dhoweynayaa degmadeedii. Arrintani wax badan bay soo socotay. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan bilaabanno meel dee aan wax ku qabsanno. Waxaa lanoo tarxili jira un xariira diya dhulkaas inaan helo saldhigaan leenahoo ninkii dembi gala halkan laga qabto oo halkan lagu sameeyo. Aad iyo aad baan maaragtay hadal badan uma baahna. Waan soo dhoweynayaa, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad, maayorka degmada Borama ee suurageliyey ama hirgelinaya saldhiggan sidii hore u ahaan jiray ka bedelay bilaabayana maanta waan u mahadnaqaynaa isagana, Ilaahayna mahadaa ka gaadho. Waan ku soo dhoweynaynaa Boon waa degmadaadii, waa gobolkii, waa hooyadii, waa magaaladii labaad ee gobolka, waa magaalo ballaaran. Saldhiggana aad bay ugu baahnayd uuna ka raagay. Waanad ku mahadsan tahay gudoomiye. Haddii Ilaahay ka dhigo waa la bilaabayaa shaqada hadda maanta marka laga bilaabo. Intaa waxaa ku darayaa bulshada degmada Ilaahay ku beeray in badan baa sugeyseen, de waa inaad idinkuna nala qabataan wixii talo iyo tamar intaba ah. Inta xuyan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqay Ilaahay baa mahadleh. Maayirka saa ka soo afjaray, way waday dadaalka qoladii hore, way waday golihii deegaankii ka horreeyey iyo maayirkii ka horreeyey, laakiin saaka wuxuu nasiib u helay maayirku inuu soo afjaro wixiina wareejiya lana bilaabo intaas inay saaka israacdo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Annakana wuxuu naga soo furtay saaka saldhig la'aan iyo sariibada oo noo saldhighayd, oon iyaduna dadkii lahaa u banayn doono haddii intani noo dhisanto. Saaka waxaan u malaynayaa hawl fara badan ayaa inaga degtay. Marka waxaasoo dhan laysku daro, waxaynu u joognaa dhagax dhigga saldhigga Boon oo muddo badan ku jiray qorshayaashii dowladda hoose ee Borama, laakiin aana fulin. Laba bilood saddex bilood ka hor baanu assessment u nimidnoon qiimeynoon magaalada iyo deegaanada nimidnay, dabadeedna waxyaabo fara badan oo ka dhiman oo kamid tahay saldhigga iyo sariimadii iyo baahiyo badan oo aasaasiya oo kuwii lagama maarmaankiya ayaynu aragnay. Maadaama amnigu number one yahay, in saldhig la helo daruuri bay noqotay. Ugu dambeynna waxaa goobta dhagax dhigka ka hadlay maayorka magaalada Borama mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalku uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Silil mudane Mawliid Maxamed Nuur. Boon laga dhisayey Boon oo muddo badanba ay filayeen dad, aynu maanta bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan lena aan rajaynayno inuu inoogu dhammaado. Hadaas Ilaahay bay noo celinaynaa inoo suurageliyey. Wax kastaa karti iyo awood iyo hanti kuma yimaadaan, laakiinse waxa weeyaan waa suurtagelinta Ilaahay. Talabaadna 8 sannadood baa degmada Borama uu miisaaniyadeeda ku jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa in innaga oo caafimaad qabna saldhiggaasoo dhammaystiran aan xariga ka jarna haddii Ilaahay yidhaahdo. Baahi fara badan baa jirta oo bulshadeenna deegaanadeenna ka jirta, laakiinse amnigu wuxuu kow ka yahay waxyaabaha aynu tabayno, oo haddii aynaan amni helin horumar karana iman maayo, lana cibaadaysan maayo. Sidaa darteed weeyaan sida aanu dardargelinayno inaynu ku horeyno saldhigyada iyo waxyaabaha inoo suuragelinaya amniga. Baahiyaha aasaasiga way fara badan yihiin,
marba intii suuragala ayay muhiim tahay inaynu wax ka qabanno. Anaguna waxaan rajaynaynaa in deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Buurama ama degmada doorashada aan anagu kasoo baxnay kamid a, in waxyaabo fara badan oo baahiyaha asaasiga ah kamid a haddii ilaahay dhaa suuragelino. Maanta awdal iyo salalba isugu timid. Markii hore arrintiisa awdal unbaa haysay, laakiin maanta awdal iyo salalba way wada taagan tahay. Intaa marka laga tago, waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibaday, maadaama sanadku 22 yahay. 21-kii hadduu ahaan lahaa waxaan oran lahaa gali horaa dhigay, laakiin hadday 22-gii tahay golahaasaa iskale. Wixii 22 bilaabmay golahaasaa leh. Marka iyagana waxaan leenahay, maadaama odeen garateen inaad contractorkiina soo kaxaysaan, dadkii contractorkiina ku wareejisaan, aad iyo aad ba umahadsantiin. Horumarkaasunbay ka mid tahay. Cabdirsaaq Cumar Macad Awliyo, Telefishinka CBA, degmada Boon.